kiiskii baarista Allah u naxariistay atooraha badda Liido ayaa mar kale culays xoogan wajahaya, iyadoo warar kala duwan laga helayo afayeenka booliiska oo soo saaray war la yaab leh oo ku saabsan inuu hayo cadeemo itus oo itaabsi ah oo aan ahayn tii ay soo bandhigeen qoyska Allah u naxariistay atooraha badda Liido. Waan wacay caddaynta uu soo bandhigay afayeenka booliiska. Xogtan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay wax xidigaha tube aad soo booqatay, si sharaf leh ayaan kuu leenahay nagu soo biir subscribe le channelkeena Gambaleelka Furo, like, share iyo qaybta commentigana xor ayaad u tahay in fikirkaaga aad inoogu reebto. Sida aan la wada socono, atooraha badda Liido oo la dilay Khamiistii aynu kasoo gudubnay, waxaa muuqata in ilaa iyo iminka carqalado kala duwan ay hareeyeen waxa saxda ah ee atooraha uu ku dhintay, cidda dishay, iyo weliba sababta loo dilay. Marka laga reebo in Leflefo isaga uu qirtay in gacantiisa uu ku dilay saaxiibkii atooraha badda Liido Allah u naxariiste, haddana waxaa soo baxaya maxaa ka dhexeeyey Leflefo iyo atooraha badda Liido oo keenay in gacanka hadal uu dhaco. Qoyskii intaysan hadlin, afayeenka booliiska waa tii warbaahinta uu la hadlay oo yiraahday lacag $60,000 ayay isku qabsadeen labada nin. Markii ay isku qabsadeenna, atooraha Allah u naxariistay wuxuu yiri, lacagtan muxsaniin ayaa ii soo dhiibeen dadka masaakiinta loogu talagalay, horey anaa shaqadiida u watay, walaalow bannaanka iga mar, anaa umadeyda u shaqaysanaya. Markuu intaas yiraahday, waxaa marka dhacday in uu Leflefo yiraahdo, ama lacagta wax iga sii amba wax kala dhici doona iyo waxyaabo lamid ah. Kadibna sida afayeenka booliiska xilligaasi uu sheegay, wuxuu yiri midii ayuu ku dhuftay Leflefo marxuumkii dhintay Allah u naxariistay atooraha badda Liido. Sidaa marka xaalka uu ahaa, isagoo isdifaacaya, Leflefo ayuu bistooladii ka qaatay maadaama uu ka xoog weyn yahay atooraha badda, wuuna ku dhuftay dhowr xabadood. Sidaas ayuuna ninkii ku dhintay. Laakiin wiilashii la dhashay atooraha badda oo kadib warbaahinta la hadlay waa tii ay yiraahdeen, annaga aqoon ayaan u leenahay sharciga booliiska iyo habka loo baaro, waxaana noocad in sida afayeenka booliiska uu wax u sheegay aysan ahayn oo afayeenka ama hurdo uu kasoo kacay ama xaasid uu ku yahay kiiskan in lagu guuleysto ama uusan baxo kaynin. Saddexdaas ayay u kala dhigeen, waxaana ay tilmaameen in sida ay wax u dhaceen ay sidaa ka duwan tahay oo midii uusan isticmaalin marxuumkii dhintay, laakiin ninkan uu bannaanka midii kala yimid. Markii uu rabay inuu iska difaacana, bistoolad uu watay laga qaatay, markii dhowr mar midii lagu dhuftay xabadahana sidaas ayaa loogu dhammaystiray. Haddaba gabar kaloo walaashiis ahayd ayaa jirta atooraha badda Liido oo iyaduna tiray, walaalkay laba nin oo kale ayuu u soo watay. Ma aqaano inuu isaga balamiyey Leflefo iyo in kale, laakiin labada nin way la socotay, midi ayay ku soo weerareen. Markii uu rabay inuu iska difaaco oo ay ka awood badiyeenna, sidaa ayay bistooladii uga qaadeen, isagaana lahaa bistoolada atooraha badda Liido, sidaa ayuu ugu dhuftay. Jahwareerkaas iyadoo jiro, afayeenka booliiska war ayuu soo saaray. Warkan wuxuu ku leeyahay, waxaan hayaa cadeemo itus oo itaabsi ah oo aan soo bandhigi doono. Waxaana qoraalkan aad arki karto uu ku leeyahay afayeenka, degdeg waxaan maanta bulshada Soomaaliyeed la wadaagi doonaa warbixin dhammaystiran oo ku saabsan waxa laysla dhex marayo oo ah in afayeenka booliiska ka waramay isagoon xog badan haysan dilkii atooraha badda. Waxaan idiin caddaynayaa xogta dhabta ah ee aan hayno, cadadka lacagta gacanta lagu hayo, muddada ay socotay, taas oo ay dad badan si marin habaabin ah uga hadleen, laakiin maanta warbaahinta loo soo bandhigi doono xaqiiqda kiiska iyo itus oo itaabsi oo caddaymo leh. Dabcan markaad fiiriso afayeenka qoraalkiisa, waxaa ka muuqata inuu dhiiran yahay, inuu hayo xog dheeraada. Dabcan dowlad qofka ku jira ayaa dareemi kara, gaar ahaan booliiska laan dambi baarise CID ayay leeyihiin. Laakiin ogow, qoyska wiilashii la dhashay atooraha badda Liido oo sheegay inay iyagu saraakiil yihiin oo booliiska ay ka tirsan yihiin, mid ka mid a wuxuu yiraahday, Ilaahi Cabdullaahi Yuusuf ayaan askari ahaa, waan dareemi karaa kiiska iyo sida uu dhacay, laakiin anigao bannaanka taan waxba laygama weydiinin oo afayeenka xitaa igama talagelin waxa uu sheegayo. Wuxuuna yiri haddaba ogo uu yiri, marka kiis noocan oo kale uu dhaco, baalis ayuu u baahan yahay. Wuxuu u mahadceliyey
bal fiirso wuxuu u mahadceliyey CID-da oo uu yidhi habeen iyo maalin wayna la shaqaynayeen way mahadsan yihiin, laakiin cid aan anagu haysano waa afhayeenka booliiska, ayuu yidhi, oo xog sax aan ahayn bulshada u soo bandhigay. Haddaba afhayeenka qoraalkiisa wuxuu ku caddeynayaa in xog dhammaystiran ay hayaan. Maalinkii uu hadlayey, wixii uu ku hadlayey, iyo waxa maanta uu ku hadli doonana uu isleysiin doona. Dabcan lacag ayuu soo bandhigi karaa, waa wax macquul ah. Wuxuu keeni karaa caddeymo kale oo leefleef oo la soo weydiiyey su'aalo oo ku saabsan sida wax ay u dhaceen, inta maalmood ay is haysteen, inta meel isla soo mareen, iyo dilka sida uu ku yimaaday. Allahu naxariistay, atooraha badda ma soo laabanayo, laakiin waxa meesha yaal waxay tahay sidee nin saaxiibkiis ah ay ugu fududaatay inuu dilo. Laba qof oo hadda lacag is weydiisatay hore ma iska dili karaan? Way iska dili karaan oo wax dhici kara, oo qadarta Ilaahay waa meel shaydaankana meel ayuu joogaa isaguna, laakiin wixii inay taxano soo ahaayeen soo ma dhici karto. Afhayeenka booliiska marka dad badan oo Soomaaliyeed oo baraha bulshada isticmaala aad bay u dhaliileen, oo xitaa aan ku qabiil ahayn atooraha badda oo atooraha hadda leh bartay qaarkood oo hadda arkay waxay leeyihiin wuu fududaaday. Waxay ahayd maalinkaas in qoyska xubno ka mid a ay iyaguna hadlaan, ay dhahaan afhayeenka siduu sheegay, sidan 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 ayay islahayd, ayay arrintu ahayd. Marka waxa arrinta sii xumeeyay maxay tahay? Wiilkii yiri anigoo la dhashay walaalkii oo kiiskii daba taagan ayuu afhayeenka ciidan la yimid, wariyaaluu la yimid, qolkii uu galay wuu la hadlay wariyaashii sida nin haysta Soomaaliya oo dhan, ergaas uu adeegsaday. Dabcan kiiskan ilaa hadda waa lagu jahwareersan yahay. Afhayeenku wuxuu soo bandhigi doonana halkan kuugu soo gudbin doonaa runtii. Haddiiba lahayo ninkii falka dembiga ah geysta, horta waa alxamdulillah, waa maanta Ilaahay baa iska leh naxariistaas, waaba naxariisba. Meeqaa la dilay atooraha badda liida gadaashii? Hortii meeqaa la dilay oo la yaqaana oo aan la soo qaban oo la yaqaano? Weliba waa la yaqaana, hebel hebel ayaa falkan geysta ayaa la leeyahay. Booliisku way ogyihiin, ama militariga og, ama sirdoonka og, haddana waxa lagama qaban karo. Leflefow kolay sharciga wuxuu uu mari doonaa oo maxkamada la geyn doonaa. Afhayeenka booliiska se waxaa fiican in inta uusan shirkan jaraa'id qaban uu qoyska u tago, qoyskii isaga iyo wada socdaan ay warbaahinta la hadlaan. Kiiska caddeymihiisana inuu warbaahinta kasoo muujiyo oo kaliya wax micno ma samaynayso, waa inuu u tagaa hooyadii aabihii hadday nool yihiin, waa inuu u tagaa walaalihii, waa inuu u tagaa qaraabadiisa, uu la fariistaa. Odayaal dhaqanaa jira, waxaa jira ganacsataa jirta, dad dowladda ku jiro atooraha ay qaraabo yihiina jira. Kadib markii uu intaas soo sameeyo, ayaa qurux badan inuu usoo gudbo dhinaca iyo warbaahinta, iyagoo saf dheer ku jiran ay warbaahinta la hadlaan, ay dhahaan sidan iyo sidan iyo sidan ay wax u dhaceen, booliiskuna intaas iyo intaas iyo intaas ay hayaan, welina shaqadii way socotaa. Si qoyska ay u qancaan, maxaa yeelay naf nool ayaa ka maqan oo ka tagtay oo dib ugu soo laabanayn, isla markaana booliiskan aan loogu arkin kuwo dacaayado sameeya oo been abuur sameeya. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa, waan kaaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysa oo channelkeena aad soo booqatay, waxaan ku leeyahay nagu soo biir, subscribe dhe channelkeena, gambaleelka furo, like, share, iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto, hanaga ilaabin. Dabcan cadaalad ayuu heli doonaa walaalkeena atooraha badda liido, booliiskuna mana arki doonaa wixii uu soo gudbiyo. Mahadsanid.